ni walaalo anigu qof afkaranaya ma hayo maxaan sameeyaanu maxaan fiiriya haddoon fiiriya imigay daami baa imanayse daamina ma taqaano muqdishona mooyaan dadkii wax ku dhacay habeenka inta rumeyga laga gooyaabaanse jigjiga kaba daranba amarayaabi kula soo gelaysa isma fahmaysaan waxa weeye dad malookaas eegan ku qabtay imiga imiga daami wuxuu raatay ku daami kasoo qaylinaya imigu odhanaya bedel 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 waxaan bedel aanu ma supermarket baan haystaa anugu si hudheer baa la kala iibsanayaa meeshu waa dad waxa weeyaan waa sidee ilaahay sidoodu ka dhigay ma faytoy reer ma faytoy keeniyadaas ugu dhowe war ku keeniyadaas iyaga yaa ugu dhow qofba qofkayga loo geeya shanta soomaaliyeed laakiin yaan kuu qabanay bilso salaamu calaykum waalaykum salaam war ma fayta afka ma faytada ma ku hadashaa war ma aqaan saaxiib keeniya maana joogin keeniya waan joogaa saaxiib meel dambeer ku jifa ilaahay uu ku baray kula hadal hadaba gabadha soomaaliyeed noo kala turjumay afka mayga ku hadlaysa ma fayta iyo walaal xoqaydahaysa waralo afka ma aqaan isku wanaagsan saaxiib ma mayda maydu meena soomaali ahayn warbaa soomaaliha lahjadaadi ku hadal ilaahay ku barani walba lahjadiisu ku hadlaya hadaba taadi ilaah la soo kala bax war taada maahad kuwa idin aasnaa lasoo kala bax meeshan waa lasi lasoo kala baxaya nin walba tuu aasnaay buu lasoo baxaya tii ilaahay ku baree lasoo bax kula hadal war iigula soo bax iyada haysan weyday keega iyada la fadhiyi weyday gurigeega dee lasoo bax kan ilaahay ku baray makii kuwa dhakada weyda lasoo bax ku ogey waka nala hadal ilaahay isku kiin jabiya la hadal idinka bilcaamadii waad handaraabaysaan sister ku waa xaddee kan iskuul biyaad ma iskuul baad dhegaysa adigu tiini kula hadal mambo war mustafa war min booyad sister ku waa xaddee aduma milcaamad iskuul baad dhegaysa adigu war hay saaxiib di waa xaq uu ugu rafaadnay war afka ma garnayno wallahi saaxiib de haddaan ugu rafaad maxaan sameeyaa waan rafaaday akhi sallaaleh waan cadilana jabuuti ay soo gaar faransiiski na luuqada kala maydaan qoon faransiiski jabuutiyaanki aan ku dalbaday dadkii ilaahay luuqadaha baray chayne afkale ku hadal ma faydo tahki carabi na tahki carabi ma faydo halo war adigu af carabi maada qoonin carabiga ma isku fiicantiin kan yaabani muxuu war af carabi maada qoon ana taarif wallahi anta taarif wallahi habibi horta maa lagu ma bintu baa layidhaa naaga gabadha أخي واس يدقاي كاس يدقاي تحكي عاد أختي ألو أختي هل قد ما كان أنصاري سو قبضاي ناخدك كاحنا قبضاي مين مغلي ولا أوي nahay deegine may maqlay halo namay maqlay walaalo dadkin telefoon ka qabay salaamu calaykum salaamu calaykum war barnaamij ma dhamaan ku dheegahay maxaa la yiraahdaa halo war may maqlay kanuu soo qayray bargoo buu nin bargoo aan uma baahni waayo isagu miir kifade bilaanaad fade ha iteros si laana rooge adi
هذه مقعاين شامبو. أنا وين روجي؟ وين روجي؟ دي رايك مهان وين روجي؟ برجم كروز. برجين كروز. مقاقا ان شاء الله مقاقا وريا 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 أنا في الصومالية أتى صومالية أتى أفكر ميك كل هذا لاتي أف صومالي ما يجري أوسى. وأدرس صومالي باتاي كمان تيجي صومالي وها ورنتها صومالي باتاي لكن روري. ما يجري أوسى بلام كان صومالي وطن كده أتى. وكده هي برنامج صومالي وطن لكن دي روري دي بلن وضع فين ما ذر يا. يا إنه أنا كبا أتن رورو بهنا هنا ذر من نقل علني سدبيت ياسوا فري. هذا السلطان فعلاً أتى مصطفى. ما يبكر إبراهيم إيش كان صومالي تن كده هيتة all of them. السلام عليكم. هلا. وعليكم السلام. هذه كم ما هي سلام تنا كم درك تان مدة لبعض خير ورو. كم درك أنا الله ضيع. السلام عليكم. هلا. السلام عليكم. نمبر كذا حقوله ده ديره. يا هننا. لا أقول تركت تركت رورتا إن بيشم كت رورتا توكتا. سيلانا.